habeen wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan waa shan iyo tobanka bisha julay sanadka laba kuniyo afaryo abaatan wararka xilligan ee falanqeynta ee galbeed mediana waxyaabaha aad ku maqli doontaan amase aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah kulanka dhex maraya wasiirada arimaha dibadda ee dalalka turkiga iyo sacuudi arabia maxay ka wada hadlayaan waxayse sidoo kale soo hadal qaadeen arimaha khilaafka ah ee udhexeeya soomaaliya iyo ethoobia maxay ka yidhaahdeen الازمه في السودان او الخلاف الاثيوبي الصومالي وغيرها اسلب هينتن سيدو كلا كودا عاد داوان دونتان دورشادي دالكا رواندا اي مدح تنمو مد او ماان لو دري مليان اي اكا قيب غلي افر هي لاباتن كاستانو حلك كاهاي او اسكو دياران اي ان او دنبا دالكا سي سي حكومو كار افر waxa aada ku daawan doontaan shir afar maalmood u socon doona madaxda xisbiga shuuciga ah ee dalka shiinaha oo ka wada hadlaya dhaqaalaha wadankaasi wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka sacuudi arabiya iyo e turkiga ayaa e waxa ay ku kulmeen magaalada istanbul ee dalkaasi turkiga iyadoo e oo la sheegayo in kulankooda uu daaranaa arrimo badan oo muhiim ah kuwaasi oo ay ku jiraan sidii israa-iil ay e xabadda uga joojin lahayd marinka khaza hakaan fiidan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka turkiga ayaa waxa uu caalamka ugu baaqay in israa'iil ay cadaadiis ku saaraan in ay aqbasho heshiiska xabad joojinta ah toddobaadkii lasoo dhaafay waxaan aragnay in dhaqdhaqaaqa islaamiga ah ee iska caabinta ee xamaas ay mowqif cad ka istaageen xalka nabadda lagu raadinayo laakiin israaiil dhankeeda iyo netanyahu waxaay ka shaqaynayaan in ay wax kasta kharibaan oo nabadda wax ka tari kara waxaanay u muuqataa in aanay xilliga nabad raadinayn wasiirka arimaha ar dibadda ee dalka sacuudi carabiya faysal bin farxaan al sacuud ayaa ugu horeyn waxaa dalkaasi ku qaabilay madaxweynaha waddankaasi rajab dayib erdogan waxaana sidoo kale uu kulan la qaatay dheggiisa arimaha dibadda hakan fidan labada hogaamiye waxay ka wada hadleen xiriirka labada waddan ee ku saabsan arimaha siyaasada iyo midka dhaqaalaha waxaana la rumaysan yahay in qodobo muhiim ah oo kulankooda ku saabsan ay ugu muhiimsanaayeen xiisada ka taagan marinka khaza labada diblomaasi ayaa sida oo kale waxa ay isla meel dhigeen xalka labada dowladood ee ku saleysan sohdimihii la asteeyey ama loo kala dhigay israail iyo falastiin sanadkii kun iyo sagaal boqol toddoba iyo lixdankii waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in la helo dal falastiin ay leedahay oo madax bannaan faysal ben farxaan oo hadlaya waxa uu yidhi وهناك بطبيعه الحال تطابق في المواقف بين البلدين الشقيقين ونؤكد آه... <applause> وحا ان كو ودا حدلني حالده ادك لوغه خمادو اي labada wadan ee walaalaha ah waxa ay ka wada tashadeen sidii looga shaqayn lahaa xabad joojin halkaasi ka dhaqan gasha iyo sidii dadka rayidkaah ee falastiiniyiinta ah loo gaadhsiin lahaa gargaarka aadanaha waxa kale oo aan isla meel dhignay in la helo xal siyaasi ah oo rasmi ah oo qadiyada falastiiniyiinta loo helo iyo weliba nidaamka xalka labada dowladoodd wax kale oanu ka wada hadalnay ayaa uu yidhi wax kaqabashada dhibaatooyinka ku saabsan gobolka ee dhinaca amniga ah sida dagaalada sokeeyo ee klacya dalka sudan خلافك او إثيوبيا، ايثوبيا ايه سوماليا. إيه إيه سواء الازمة في السودان او الخلاف في الاثيوبيا السومالي. وحكى لو اولى بضوء قامية اي كوضة هالدين صدى اي مهمة او لاذا هاي اقنصي ريق البيت كو اي سيان ضل اي فلسطين لاذا هاي او مدح بنان اي ان بياش عالم كو اي كشا قيسو صدى اسرائيل اعداد اسلوه لها. ان اي اغبشو هشيز كحبة تنتا اي حماس اي دنك ايضا او قلاطي. wasiirka arimaha dibadda ee dalka turkiga oo ka hadlaya arintaasi waxa uu sheegay in xamaas aanay heshiiskani u aqbalin jalayc dhankooda ah laakiin ay ka taliyeen xasiloonida amniga gobolka turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu u muuqanayaa mid xal u raadinaya xiisadaha gobolka bariga dhexe ka taagan ee isaga sida gaarkaa u khuseynaya gaar <laughs> ahaana midka dalka suuriya oo muddo dheer cakirnayd markana doorashada dalka ruwanda dadweynaha dalka ruwanda ayaa saaka waxa ay u dareereen doorashada madaxtinimo iyo tan sharci dejinta iyada oo loo badinayo in madaxweynaha xilka haya ee balke game uo shan sano oo horleh qaban doono talada wadankaasi ku yaalla harooyinka waaweyn saacaddu markay ahayd toddobadii subaxnimo ee xiliga maxaliga ayaa ay furmeen goobaha codbixinta dadweynaha ee doorashada tan waxaana ay dadweynuhu doorashadan isku diiwaangeliyey tiradooda lagu sheegay in ay gaadayso sagaal milyan oo qof sida ay ku warantay wakaalada wararka faransiisku leeyahay ee a f b layidhaahdo yaa hadaba ku tartamaya doorashadan frank habineza hogaamiyaha xisbiga cagaaran ee dimuqraadiga ah ee dalkaasi iyo weliba ninka isagu goonidiisa u ordaya ee hilipe mababiana ayaa waxa ay wajahayaan madaxweynaha afar iyo labaatanka sanadood laloodin waayay ee dalkaasi ka arimiya maxkamad ku taalla dalka ruwanda ayaa tartankan waxay hore uga reebtay qaar kamid a musharaxiinta oo la filayay in waxoogaa cadaadisa ay gelin karaan madaxweynaha xilka haye ee boalkegame guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale tartankan doorashada markii labaad waxaay ka hor istaageen haweeneyda sida weyn u dhaleeceysa siyaasada madaxweynaha dalkaasi ee layidhaahdo la dian reguara m reguara ayaa da-deeda lagu sheegay labiiyo afartan jir u dhalay ganacsado caanka ahaa horena siyaasi uga ahaa wadankaasi waxaana sidoo kale tartankan laga reebay sanadkii laba kun iyo toddobaiyo tobankii iyada oo lagu soo ogay dacwado markii dambe noqday kuwo been abuura oo laga sameeyey hay-ada xuquuqda aadanaha udooda ee layidhaahdo amnesty international waxa ay sheegtay in mucaaradka dalkaasi ay wajahayaan cadaadis xooggan dilal iyo weliba in qaar kamida mucaaradka la waayo mararka qaarkood meel ay janaiyo cilib dhigeen boqolkiiba shan iyo lixdan dadweynaha dalka ruwanda ayaa waxa ay dadoodu ka yartahay sodon jir taasina waxa ay ka dhigan tahay in dadka ugu badan aanay arag madaxweyne aan ahayn bualki game kaasi oo afar jeer isku soo taagay xilka madaxtinimo waxa uu qabtay xilka wadankan ay horey isugu dileen hutuuga qunyar socodka ah iyo qabiilada tuutsiga ee madaxweynuhu kasoo jeedo dad ka badan sideed boqol oo kun oo qof ayaa la sheegay in ay ku dhinteen xasuuqii dalkaasi ka dhacay sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo afar iyo sagaashankii boolke game ayaa waxa uu qabtay talada waddanka ruwanda sanadkii labada kun xilligaasi oo is casilay madaxweynihii hore ee wadankaasi bastur bezemungu wixii intaasi <muchin> ka dambeeyeyna hadaba waxauu ku guuleystay doorasho kasta oo dalkaasi da ka dhacday dhamaanba doorashooyinkii uu wadankaasi ka dhacayna waxauu heli jiray codad kabadan boqolkiiba aaaawaa codod lamid a midka ay kalitaliyaashu helaan rsident game wiilka hore qaxootiga ugu ahaa dalka uganda ayaa haatan waxa uu ka shaqeynaya inuu xilka madaxtinimo sii hayn karo ilaa iyo marka la gaao sanadkalabada kuniyafar iyosodonka waxaana dhawaan uu badelay dastuurka dalkaasi oo muran badan uu ka dhashay kagaame waxa uu tababar ciidan kusoo qaatay dalalka uganda tanzania iyo maraykanka waxaana loo arkaa ninku xeeldheer kaartooyinka ciidanka mar kalena waxa uu noqday sirdoon soo maamulay mukhaabaraadka dalkiisa warbixina hadaba jamciyada quruumaha ka dhaxaysa ay daawacday waxa ay ciidamada dalka ruanda ku eedeysay in ay ka barbar dagaalamayaan falaagada layidhaahdo m sade iyoabaatan ee ka dagaalanta dalka dariska la-ah ee jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee congo kigaalise eedeymahaasi waa iska fogeysay inkastaoo haddaba eedaymo badan ay dul hoganayaan madaxweynahan itaalka yar balse afka gaaban haddana taageero xooggan ayaa u ka haystaa gudaha dalkiisa korkac dhaqaale oo gaadhaya toddoba dhibc laba ayaa dalkani uu sameeyey intii u dhexaysay akunykiauwaxaa la horumariyay kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka iyo cisbitaalada doorashada madaxtinimo ee dalkaasi wuxa barbar socota midda baarlamaanka oo dadweynuhu ay kusoo dooranayaan ama ay kala dooranayaan shan boqol oo musharax oo u tartamaya sideetan kursi ee aqalka wakiilada ee dalkaasi afar iyo labaatan boos ayaa loo qoondeeyay haweenka laba kursina dhalinyarada ayaa la siiyey halka kursiga soo haray uu u xidhan yahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba dhammaan musharaxiinta u tartamaysa haddaba kuraastan ayaa waxa ay looga baahan yahay in ay noqdaan kuwa madax bannaan waxaana maalinta talaadada ah la qaban doonaa doorasho dadban markana dalka shiinaha mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbiga shuuciga ah ee dalkaasi shiinaha ayaa shir uu u furmay waxaana ay ka wada hadlayaan sidii loo jihayn lahaa dhaqaalaha shiinaha ee mustaqbalka dhaqaalaha uu shiinahu sameynayo ayaa waxaa lagu sheegay afar dhibic toddoba boqolkiiba korkaac inuu ku jiro waana xaddig ka hooseeya yoolkii shiinaha sanadkan u degsanaa oo ah boqolkiiba shan arintan ayaa waxaa lagu tilmaamay isla caqabadihii hadda ka hor dhaqaalaha shiinaha haystay waxaana jira hoosudhac <muchas> dhinaca dhismayaasha ah iyada oo lixdii bilood ee lasoo dhaafay guryaha la iibiyay dalka shiinaha lagu sheegay in ay aada uga hoosayso marka loo barbardhiga sanadkii lasoo dhaafay bishii may oo kaliya shiinuhu waxa uu diiwaan geliyey lix iyo toban milyan oo guryaha apartmentska la yidhaahdo in aan wax iiba loo helin afarta maalmood ee soo socda ayaa kulanka xisbiga shuuciga ee dalkaasi shiinuhu ay yeelanayaan waxaa ka qaybgeli doona xubnaha ugu sarreeya dowladda shiinaha saraakiisha ciidamada milatariga madaxda gobollada iyo aqoonyahano ka socda jaamacadaha dalkaasi shirkan noocan ah ayaa waxa uu dhacaa shantii sanoba mar waxaana markan lagu jihayn doonaa da dhaqaalaha dalkaasi ee tobanka sano ee soo socda afar boqol oo qof ayaa ka qeybgelaya shirkan waxaana ku jira oo qeybkaa madaxweynaha wadankaasi sishi bing sida haddaba ay qortay global times waxaa kulankani laga soo saari doonaa siyaasad cusub oo lagu jihayn doono dhaqaalaha wadankaasi oo ay ku jirto taageerada ganacsiga gaarka loo leeyahay sanadkii kuniyo saaaboqo iyo sideed iyo toddobaatankii ayaa madaxweynihii xilligaasi ee dalka shiinaha waxau isbeddel ku sameeyey siyaasada dhaqaalaha ee wadankaasi gaar hana midda uu shiinuhu kula macaamulo dunida inteeda kale